socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee soo gaaray magaalada baydhabo ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda nololeed ee guud ahaan bulshada koonfur galbeed si gaara arrimaha bini aadanimo ee halkan ka jira sidoo kale madaxweynaha socdaalkiisa ayaa ku qotoma sidii uu kulamo ula yeelan lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo laamaha mas-uuliyiinta hay-adaha heer federaal ee halkan ka howlgala sida talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan bulshada koonfur galbeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshada reer koonfur galbeed soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen ayaa tilmaamay in halkan uu yimid sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda nololeed ee bulshada ku tabaalaysan koonfur galbeed iyo sidoo kale sidii uu wada tashiyo ula yeelan lahaa mas-uuliyiinta iyo laamaha kala duwan ee bulshada koonfur galbeed soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee nalagu soo dhoweeyey, aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin. Intaa kadib magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa maasiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqanay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn uu ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garen oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku soo dhoweeyey koonfur galbeed ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka koonfur galbeed ay diyaar u tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dowladda cusub ee hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhoweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto, sharaf weyn inoo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ah, isaga oona weli aan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin, kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada dhan, aan ka noqonay sharafay noo tahay. Aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadi ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhoweyn. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garen ayaa dhanka kale xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muddada uu halkan ku sugan yahay kulamo la yeelan doona madaxda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed, mas-uuliyiinta laamaha heer federaal ee halkan ku sugan, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada koonfur galbeed soomaaliya. Shucayb maxamed cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta madaxtooyada koonfur galbeed, magaalada Baydhabo.